Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kulan tuan wanaagsan ku soo dhawaada sumbro.com ee laga barto cilmiga computerka. Waxaan noo bilaaban doonaa koorso dhan oo aad ku baran doontid video editing ama hagaajinta videoyasha. Waxaan ku shaqeyn doonaa ama aan isticmaal doonaa qaar ka mid ah barnaamijyada ugu caalamisan ee lagu hagaajiyo videoyasha oo kala ah Sony Vegas iyo Adobe Premiere Pro. Labadaas barnaamijyada aan ku shaqeyn doonaa. وأنا هوبال هدي كورسكن أتقادتيد إن أتكمل نقود دوتيدكو وعالميسن وحكو هاجاجية أما وحكو يدقرية برامجي ده هران وصول شاقنا إن شاء الله تعالى وحانكو هور مردونا إن سوني فيغاس بانك هور مردونا درسيغان وهور راع أتكو برنيسي تقابك أي أشاقيسو سوني فيغاس سوني فيغاس مركز سوق شد خاب نوعانا هاي كوسو بحدونتا qaab noocaan ah ayaa ku soo bixi doonta. Soo marka laba qayb ayaa loo qaybiyaa Sony Vegas. Qaybta kore waxaa la yiraahdaa Windows Docking baa la yiraahdaa. Qaybta hoosana waxaa loo yaqaanaa Timeline. Timeline-ka marka waa meesha aad wax ka hagaajin lahayd, haddii noqoto video, haddii noqoto cod, haddii noqoto sawir, wax walba meesha aad ka hagaajin lahayd waxaa loo yaqaanaa Timeline. Qaybtan kore oo Windows Docking-ka ayadana ayada si kala qaybsan tahay waa Panel. Qaybtan waxaa la yiraahdaa Previews baa la yiraahdaa. waa meesha maxaa la raadaa shaashada waxaad hagaajinaysid ku soo bandhig lahayd waa qaybtan waxaa waa meesha maxaa la raadaa codka aad ka weynay lahayd ama aad ka dheereen lahayd waaye master ayaa la yiraahdaa qaybtan waa project media waxaa laga soo geliyaa sawirrada videoyasha codadka wax walba meesha aad ka soo geli lahayd iyo meesha ku kaadin lahayd ama meesha ku heli lahayd waxaa loo yaqaanaa project media qaybtan waa tools baa ku jira qaybtan ayadana waa taabis waa qaanada yaryar qaanadahan mid walba waxba ku sii jira hadda qaybtan aan taaganahay ama qaybta hadda aan joogno waxa loo yaqaan project media hadii ay explorer-kan ku dhufano qaab noocan ay soo bixi doonta explorer-ka ayadana waxa waaye ayadana waxaad ka soo gelin kareysaa videoyasha iyo codadkaba qaybtan waxa loo yaqaan transitions baa loo yaqaan waxa ku jira dhamaan isbeddelada baa ku jira tusaale maxaa la raahdaa laba kilib marka aad haysatid oo kale taad u baahan tahay labadaas kilib dhexdooda inaad gelisid isbeddel inaad dhex gelis marka aad rabtid ayaa loo yaqaan transition qaybtan waa media generator waxa ku jira effective badan baa ku jira badanana waxa ka isticmaali doonaa qaybtan qoraalada iyo titles-ka oo kaliya baan ka isticmaali doonaa qaybtan ayadana waxa loo yaqaan video effects baa loo yaqaan ama video effect baa loo yaqaan waxa ku jira ayadana effective badan baa ku jira oo maxaa la raahdaa video marka aad rabtid oo kale effect inaad ku soo darsid waa meesha aan kaga soo darsan lahayn soo marka qayb walbana waxay leedahay tool gooni bay leedahay hadda qaybta markaan joogno oo maxaa la raadaa video effect-iga markaan joogno wuxuu leeyahay tool maxaa la raadaa Serge oo leeyahay qaybta video generator markaan joogno ayadana waa isku mid waa Serge transitions markaan joogno ayadana waa isku mid laakiin explorer markaan joogno waxa ku soo darsami doono tools kala baa ku soo darsami doono project media markaan joogno ayadana waxa ku soo darsami doono tools badan baa ku soo darsami doona ama tools badan bay leedahay okay qaybtan kale tan preview-ga ayadana waxa leedahay tools u gooni ah oo kor iyo hoos ba kala ah qaybtan kale to maxaa la raahdaa ayadana ay codka lagu dheereeyaa ama codka lagu gaabiyaa ama codka lagu xiro ay maxaa la raahdaa la yiraahdo masterka ayadana waxa leedahay tool u gooni ah bay leedahay timeline kaasi wuxuu leeyahay tools u gooni ah buu leeyahay okay qaybtan ayadana waxa loo yaqaan menus-kan waxa ku jira barnaamijkan wax walba oo ku saabsan waa meesha aad ka heli lahayd haddii noqoto maxaa la raahdaa meesha aad wax ka soo geli lahayd haddii noqoto mashruuc cusub markaad abuureysid ama document cusub markaad abuureysid haddii noqoto markaad save gareynaysid video aad adiga aad hagaajisay haddii noqoto maxaa la raahdaa shaashadaan hadda ka muuqato kala markay kaa qarsoomto meesha aad ka soo geli lahayd waa menus-ka barnaamijkan hadduu kaa wada xirxirmo oo qaybahan dhan ay kaa xirmaan oo kale timeline-ka hadduu kaa xirmo haddii maxaa la raadaa ay kaa xirmato project media haddii maxaa la raadaa preview-ga oo kaa xirmo haddii meesha codka aad ka dheeraan lahayd ama aad ka gaaban lahayd oo kaa xirma asigana ama qaybahan dhan markay kaa xirmaan oo kale meesha aad ka soo kicin lahayd waxaa loo yaqaanaa menus ayaa loo yaqaanaa menus-ku waxaa ugu horreeyo file ayaa ugu horreeyo file haddaan ku dhufano waxaa soo bixi doona dialog box ama maxaa la raahdaa qaanad yar baa soo bixi doonto oo qaab noocan u soo bixi doonto qaanadan marka waxaa ku jiro maxaa la raahdaa menus badan baa ku jira waxaa ugu horreeya new document baa ugu horreeya open baa ku xigta soo marka qaab noocan ah waa iyadana haddaad aragtid maxaa la raahdaa submenu leh calaamad maxaa la raahdaa triangle ama calaamad maxaa la raahdaa saddex aglood haddaad aragtid ama saddex geesood haddaad aragtid
xadoogaataa in ayadana ay ku soo jirto qaanad kale, qaanadaas kaletana ay xambaarsan tahay sebmenius kale. Mar walba ogsoonow haddaa aragtid calaamad triangle ama calaamad saddex geesood, haddaad aragtid waxaa ogaataa in menugaas ama submenu in submenugaas uu kusoo jiro qaanad kale, qaanadaas kalena ay xambaarsan tahay submenu. Tusaale, haddii important maana waxaa ku jiro media, media from project, saan buu marka uu sii jiraa. Waa menu submenus kale baa ku jira, submenu waxaa kusoo jira submenus kale. Soo marka ayadana qaab noocaas ay u shaqeysaa. Qaybaha kale marka timeline-kana wuxuu leeyahay asina maxaa la yiraahdaa tools, asina u gooniya buu leeyahay. Qayb walba marka waxay leedahay tool u gooniya, marka waan isla arki doonaa qaabkay u shaqeyso. Okay, qayb walba marka waad xiri kareysaa, waxaad awood u leedahay in close iska dhahdid ama aad xirtid oo kaleeto. Qaybtan waxaa ugu horeyso preview-ga waad xiri kareysaa, qaybtan kaleeto VFX-ga asina waad xiri kareysaa, kan waad xiri kareysaa, transitions-ka waad xiri kareysaa, kasbaloorka video from project-ga kanna waad xireyna. Okay, marka hadda waxaan soo haray timeline-kii oo clip aan soo haray, ma haysano meeshan wax ka soo gali lahayn, ma haysano maxal rahdaa meesha maxal rahdaan ka arki lahayn isbeddelka, waxyaabahaas aan ma haysano. Marka insha Allah waxaan ku baran doonaa darsiyada xigta ama duruusta soo socota ayaan ku baran doonaa qaabka dib loogu soo kaciyo iyo qaabka loo xiraba. Duruusta soo socota ayaan ku baran doonaa insha Allah taala. Waxaan u balan darsiga xiga qaabka kombiyuutarka loogu shubo barnaamijka Sony iyo Vegas iyo qaabka loo soo dugsado darsiga xiga ayaan ku baran doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen. Waxaan u balan darsiga xiga waxaan idin kaga tagayaa. Saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi taala wa barakaatuh.